بطاي من دالو دنتيسي كاعد كادو دلكيسي انفعايا وبرنامج عصب الله مقع بحي دلس او تقلب والبوجمعا كادا وندون تان تيفيغان عالميقا الصومالي جنرال برنامج كان اياه وحو ديرد دا ساري دونا اسبدل عصب الصومالي كسعودة وي بدل مين تاريخ دينا وي قرتين وانا يسون نقدين حتى با واحا اسوي دين مدن واما حي دورك اللوغة باهنيا شعبك الصوماليات واسم حي دورك اللوغة باهنيا مدحدة هديا دلالك اي مدحدة ودودتك اي انقعانتا قبن ويقو يسعفين وخلافك يا قبيالدة يا حسدك أي نسكدين ملاحظة ضدك يوردن معها من الوحمة قارسين يستهدون أيضا مغالك سلو قبل مرحلة عصوبة كالقورك دورك أي شعبك كعياري كران صومالي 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 ذا عسكري طلع النقا ينوطة الله أجنبيك يود صاحبه وين كالمين كران وحبان نوم سمين كران نبضل نوم كيني كران دول دمان نوم كيني كران دل كان نومد السكران حدي أنا أنجا نجا إيمان. واسمحي أهمية اللي قل لي هي برنامج كان دلس. وعارف أمريكا إنا أدمال جشتين إنا تمادين واحد كسمين كرين يوروب أدنى كسمين كرين بعد كسمين كريسين. أمريكا دول كان كسر نقطة. برنامج كان دلس محو كهذلا محو سكوس ليسيه. إنا يودن كوجي السكران أمريكا جد عصب إيوه هول عصب ومعان. وديدت بدن أي نفرنتو. وحد هان صومالي ذا ركت الشاذي. مركا رجل ليه وحلق ولا دت كونن. ركت الشاذي عروة تولي كرا ترى ريت أكل بديت. دت كهديت الشاذان ويسكت دوب مان. وإيه وحق بصدان أي دمعان. رول يسكداي عركي تولي كرا. وحان إذا كلت لينا يا دياسبرا ذا ودن كيك إنفستمنت كوسمية وصون نقدا مسكح لي لاد ألا أين لا صوبحنا. تبينو وصون نقدا دركي إني أنو هكاكي سنو. كوين دي بدا جوغا. ee guriyaha yar yar ka ku jira cankabuudka ah dulkiina quruxdiina arka dulka dulkiina quruxdiisa arka badan bal arkaya iska leh shacabka Soomaalidu waxay u maleysaa dulkan inuu san asagu lahayn dadka leeyahay war dulkan aan idin fahamsiinay adinka iska leh badan weynki ka badatay ciidan quruxda badan ee cad adinka iska leh Soomaaliba iska leh marka la Soomaaliye dowlad la'aantu waa nagu raagtay yaan loo ka harin markaan هذا برنامج كان دلس اللغو ايغي يلغونا رادين يسيد دلك الدب لغو لسلا هدي اتجعشا اينا تقيب قادتو لسو حرير برنامج كان دلس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو ديال ميل بدونك اتكجوك تنبا كسو لوادة تيفيق عالميق سومالي جنرال وبرنامج كان دلس انا على باقلا والبو جمعا انو حليدا نوكال هودي ادين سو مدين جرني برنامج كان أتصيد أكتيم بلغو فلانقية سيدي دالك ديب لغو لسلا إيه دورك إيه قادتو غرب جوكت إيه قناع سبتدبا إيه نمانتو حانوكو إيه قدونا ومقالة بوساسو إيه روبتا وين إيه قناع سيغا إيه بنتلان أنغور نصيب ويالاني إيه نقدوميها روبتا قناع سيغا إيه بنتلان سعيد حسين عيد إنو مانتا نقلسو قينيا إيه ستوديا ونا كمي دها وفدقي لندن كسوغنا إيه شركي قناع سيغا إيه سوماليا اللوغة اللي ayaa nu barnaamijku qaadaa dhigdoona doorka ay ganacsatada waaweyn ee Puntland ka qaadan karto dib u dhiska weyn ee Soomaaliya wadanka oo dhan ka socda iyo qaas ahaanba Puntland balse inta aanan martideeda u gudbin bal aan u hoggaan haatiyo wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla ee magaalada Boosaaso warbixinta nooga soo diray Maxamed Haye rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland oo muddo dheer ka aasaasan Puntland waxay xarumo kala duwan ku leedahay magaalooyinka Puntland waxayna xirro kala duwan oo wada shaqeyn ah la leedahay xubnaha ganacsatada rugta ganacsigu tan iyo markii la dhisay waxay soo martay marxalado kala duwan oo wax badan ay ku kordhisay ganacsiga Puntland iyadoo soo xiritay xiriir ganacsi oo ka duwan kii hore rugta ganacsigu waxay ka qayb gashay mas'uuliyiintooda ay tageen shirar caalami ah oo arrimaha ganacsiga Soomaaliya iyo gobolkaba looga hadlayay rugta ganacsigu waxay abuurtay barnaamijyo kor loogu qaadayo ganacsiga sida tababaro muhaadaraad cilmiga diinta iyo ganacsiga ku saabsan dalada ganacsi iyo arrimaha kale oo ganacsiga horumarintiisa ka mid ah waxay soo bandhigtay buugga diiwaanka ganacsiga iyo mid maalgashadayaasha anfacaya waxana dhamaan munaasabadihii lagu soo bandhigay buugtan iyo waxqabadka rugta ganacsiguba ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan ee ganacsato ay muujiyeen sida ay u soo dhaweynayaan soo bandhigada buugani waxa marka diiwaanka ganacsigu noo suuragelinaya in cid alaal cidii dan kale ganacsigeena ama u baahan ay si sahal ah u hesho adresyada kumaanku ma laga daabici doonaa waxa la dhigi doonaa airportada iyo safaaradaha dibadda iyo mishiinada ganacsiga ee dibadda ku leenahay waxa kale oo qaadan doona mas'uuliyiinta dibadaha aadaya oo shirarka uu aadaya ayaa iyaguna qaadi doona waxa lagu qaybin doonaa xafladaha kala duwan oo jamarku qaban doono
بعد السلام دهنا وحنا كنا مبوق عينان رنتي دين الله نشكره إنه وايو قنع ستذا لنا على لفتي ذبان كنا هيا دكاد لفتي ذو وغيب قنع سك كم ذا وهذيك بيقى بتها مركا كل يوم ديك لفتي العقب ديك قاطع ودين الله قنع ستها ستذا صعبة حدي لوردي مركا نول بابا وكلمة هل كان كيري waxaan dhihi lahaa barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican waa bilow wanaagsan ganacsatadu iyo shirkaduhu inay directory leeyihiin runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waa arrin aan soo dhaweynayno waa arrin runtii si dhib yar loo ogaan karo qofku wuxuu u baahan yahay oo uu raadinayo horumarinta ah oo ganacsiga lagu horumarinayo oo ay rugtu ku tilaabsatay waana soo dhaweynaynaa arrintan directory-ga aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay dhammaan adeega iyo ganacsatada waana soo dhaweynaynaa runtii aad baan u soo dhaweynayaa buuggan loo sameynayo xafladda hordhaca ah iyo siduu noqon doono muuqaalkiisu ganacsatadana waxaan is leeyahay waa fursad iyaga si khaas ah شخصي شخصي يكمن يكمن وان فعسا وتقنع سيقو حيسا ميسا مركي وقهري سيبون تلاين لغا قبطو اما لغو سمايو عروع عالمية او لغو صوبانديقا يو وحسو سار كدالكا تاسولة سيبون تلان اني وحسو سار ليدا هاي عالم كنتي سكالي روتو ganacsiga سيقا بونتلان وحي قيبو انك قادة تيادو كاشان يساق ganacsi تادا بونتلان ان اباريه بونتلان دغالا لو اروريو روتو ganacsi سيقوناك سنادو حرير كمال قشادياش عالمكا وحي حفيز غارة كاسميسي قده هكرونك ديالده بوساسو كاسيو اللوغو تلقالا ان لغو سودو ويو dadka dibadaha ka imaanaya ee jaanibka hadaba marka uu yahay furaha ganacsigu yahay arbarrodu ay ka mid yihiin meelaha kaabayaasha dhaqaalaha ee muraayada dalalka laga fiirsado waxa anaga ka rugan ganacsi ahaan maadaama aan ka shaqeyno horumarinta ganacsiga soo jiidashada maalgashiga iyo in dad lacag haysta ay waddanka yimaadaan oo maal gashadaan kuwa joogana in lagu hayo sidaa daraaddeed in ruuta ganacsigu waxay garatay albaabkaas muraayada laga daawanayo waddanka inaan jiritaan joogis ku yeelano xafiis aan ka furano xafiiskaas uu noqdo meesha ma aragtay runtii dadka ganacsada waaweyn VIP da meesha lagu soo dhaweeyo rugta ganacsiga Puntland waxay dhawaan bilowday barnaamij qiimo gaar ah u leh ardayda jaamacadaha kaas oo ku aadan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa waxana uu noqonaya markii ugu horeysay oo noociisa laga hirgeliyo Puntland masuuliyiin ka hadlay markii barnaamijkan la bilaabayna waxay yiraahdeen ilmigu markuu si dhab adiga kuu galo waa inuu isbeddel keeno casharkaad qaadatid maanta waa inaad isku daydaa saad ugu dabiqi lahayd bulshada aad ku nooshahay waxa laga yaabaa in badan oo idin ka mid is leedahay maxaan waxu baranayaa jaamacadda markaan ka baxo xaggee shaqo ka helaya shaqa waxaa laga rabaa inaad adigu abuurto midka ganacsiga leh ee aad qaraabada tiin ama taqaaniid ganacsigiisu cilmigaagu u baahan yahay laakiin qofki inta u taaga isaga la fariista waxa ka maqanbari lahaa ee u sheegi lahaa ee kadibna shaqo ka abuuran lahaa waa adiga waxa way sida meesha ku cadba waa waxa way in ardada jaamacadaha dhameeyneysa oo albaabka graduation ka taagan in rugta ganacsigu iyo la kaashanaysa hay'adda UNDP in loo sameeyo career development ama in loo diyaariyo ama afkaar laga siiyo suuqa shaqada ee jira barnaamijku wuxuu yeelan doonaa sidaadaba uu muxidiin sheegay seminaaro waxaa lagu soo gabagabayn doonaa carwo shaqo magaalada Boosaaso oo ah isha ganacsiga Puntland ayna ku taalla xarunta ugu weyn ee rugta ganacsiga waxay sidoo kale noqonaysaa magaalo sii ballaaranaysa dhinaca dhismaha bangiyada iyo arrimaha kale Boosaaso waxa haatan dhismihiisu u gabagaba marayaa iyo qalabayntiisa bangiga Iftiin oo ah bangi muddo dheer ka soo shaqeynayay deegaanada Puntland kaasi oo bangigu ugu talagalay inuu ku ballaariyo waxqabadka ballaaran ee bulshada Puntland u hayo waxaana sidoo kale bangiga Iftiin uu leeyahay xarumo waaweyn oo ku leeyahay dhulka Soomaalida guud ahaan waxaana bangigan uu ka mid yahay shirkadihii ballan qaaday inay maalgelin doonaan shaqo abuurista dhalinta jaamacadaha ay ku soo bandhigeen Boosaaso gaar ahaan rugta ganacsiga barnaamijkii ay qabatay ay iska kaashadeen hay'adda UNDP ee la xiriiray sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinta waxbarashada jaamacadaha xilligan dhameysanaysa Maxamed Cabdulla barnaamijka dal
هذه هذا يوم ماتسيني وريها يجا محمد داق عبد الله بوساسو وربحنتها استياد اللي نقصه دري مقالة بوساسو إن هذه أنا وصل نقلنا برنامج كنا قدومي مركورة وعمق أولى كسلو لندن إن كسلو استوديو سومالي جنرال إن هذه أنسي كمان أفيرنو إن محيطها أهمية لو أساسي ركبت جناسية ابن تلان بسم الله الرحمن الرحيم ورين أدب عن فرحسنا هاي إن المرتون نقد برامج كدلس تلفزيون كسومالي جنرال روت جناسية يورشدها بنتلان وحلا أساس هاي لبدي يكون تاسو كده يعني أي مركي معمول كل السماء بقى لواس أنا كده بإن أي هيدا سهمية ذي ولا درينسية هاي لا أساس هاي وحوتاين تهينا روجو ruuha ganacsigaana waxay ku jiraan muassasad ka ama institutionada ugu cimriga dheer adduunka oo rugta ganacsiga ee Paris iyo London taan iyo xitaa waadaasan shuruudta ay aadan rugta ganacsiga aadan waxa la aasaasay 1800 iyo jarjarkii bekeedii buugo qoray Said Ismaan Kareedid waxa ku qoran in talyaaniga ingiriisku markii uu kala wareegay banaadir maamulkii banaadir saddexdii muassaso oo shaqeynayay waxay ahaayeen municipality-ga municipality-da rugta ganacsiga Muqdisho ama banaadir iyo wakaaladda beeraha taa waxay tusinaysaa sida ay qadiim u tahay ruuxa ganacsigu iyo cimrigooda soo jiray Puntland xilligaas la aasaasay ilaa xilligaasna way soo jiday waxaan ka mid tahay hay'adaha sharciiga oo baarlamaanka Puntland ansixiyay oo ku aasaasan qodob dastuuriga dhinac marka laga fiirsho maamulkan u dambeeyay oo hadda Puntland madaxweyne Cabdiraxmaan madaxda ka yahay xilligiisa waxa lagu guuleystay in rugta ganacsigu ay madax banaanaato oo ganacsatadu si xor ah ay u doortaan maamulka rugta ganacsiga إلا حد إن نقطه هياد كان عصتوا إسكال هذا حي يلو جوليستي مركب واحد أتاعين تهينه ومتلادة مصالح ذا يدناها كان عصتوا ذا هالبنت الآن. أوكي إن وارنتي ومهميد مهمد وين بلاده هاي هدي عن كودي كو قفك سوماليكا أما ربنت الآن أو هوي ذا ama burka yar gadata ama sokorta yar suuqa ku gadata in aad protect garaysan ama aad qofkaas oo kale si aan loogu keenin sokor qaldan ama bur dhacay arintaas oo kale maxaa ka qabtaan ruuta ganacsigu waxay u taagan tahay kobcinta iyo horumarinta ganacsiga qaybta hadda ka hadashay waa levelka u hooseeya oo ganacsiga tafaariiqda ah ama end user ka qofka consumer ka waxa aakhirka uu isticmaalayo laakiin korbe ka dhismeysaa hadii dadka soo waaridaya badeecooyinka jumlada ah waa weyn oo dadka keenaya halka in laga ilaaliyo runtii awareness laga sameeyo waxyaabaha aan qabano way ka mid tahay in ganacsatadu ay ganacsigoodu u noqdo ganacsi cadaalad ah oo mujtamaa aan dib u keenin runtii دروس بدن بان كدياريني و انا ولا كاشان ان دادك اقوان تلين عدينيغا يدين عماديغا اللبادبا ان قناستو دور كود و نغضو قناسي و نغضو واح حد اسلام نمدي بان كوشفرتو ان سي حلال الله شاقيستو ان هذا مجتمعي هذا نباتو اقيسان ان قفكو و مسوريات بلوشو دريمو مسوريات بلوشو انو دريمو و واحا و كشاقيسان اي واحا او كياني ان نغضو واح و الا حد كوكال سوني هي انيسان qof kaan oo lacagta ka qaadan hadii kale day xaraam ay noqonaysaa oo noqonaya qof xaraam ka shaqeysanaya adiyad ee dhinaca kale hadii la fiiriyo dadan ganacsatadu wadanka horumarkiisa ee waa tirarka ugu weyn ku jirta maxay tahay marka doorka aad ka qaadataan arrimaha bulshada shaqaalaysinta arrimahaas waa xaqiiqo la isku raacsan yahay ah in shaqaalayaha ugu weyn ee hadda wadanka Soomaaliya ka jira inu yahay private sector ka ama ganacsi gaar ka loo leeyahay maxay markii dawladdu dhahay burburtay dadko dhan waxay u jeheysteen dhinaca ganacsiga Puntland hadda soo noqono
marka laga reebo dawladda oo dawladda ayaa dadka ciidamada iyo shaqaalaha u badan ay dadka shaqeeyaan laakiin shaqaalaha rasmiga ah ee ku soo xiga waa shaqaalaha ay sameystaan shirkadaha gaarka ah shirkadaha jira kun ka dadka badan ay u shaqeeyaan tusaale ahaan shirkadda Golis oo kale shirkadaha oo kale oo dhan waa ku dhow yihiin shirkad walba macnaha waxay shaqaalaysaa intaas oo 100 qof dadka tooska uga shaqeeya waxaa ka sii badan dadka ku sii xiran oo ka sii faa'iideysanaya qoysaska ku xiran caruurta ay dadkaas ku waxaynayaan marka shirkaduhu waa shaqaaleyaha ugu ballaaran ee waddanka oo weliba mushaar fiican ay bixiyaan oo qofku ilaa xad uu ku dhaqaaqi karo ama ku noolaan karo aad iyo aad marka door aan la ilaawi karin bay ku leeyihiin shirkaduhu sameynta shaqooyinka waxaa iyaguna aada u badan dadkaan cidna u shaqeeyn ee entrepreneurska ah ama dadka self-employed-ka oo ganacsiga yarar ku jira oo Puntland waxay ahay runtii caanka ku tahay waxaa ka mid a waxaa aada u fara badan ganacsatada levelka dhexe iyo levelka smallka levelka hoose ayaa aada u fara badan waxaa keenaya furfurnaanta runtii ganacsiga oo waxaa yar monopoliga iyo in sektarada ay dad u xiran yihiin taas waxay dhiirigelinaysaa marka dad fara badan oo ganacsiya yaryar haysta inay aada ugu badan yihiin oo xitaa Puntland keliya aan ahayn koonfurta Soomaalida dad ka yimid oo fara badan ay ka shaqeystaan oo ku jiraan ganacsiga smallka ah iyo kan dhexe labadaba aad iyo aad dhanka kale haddii aynu fiirino dabcan ganacsigu muhiimaddaas intaas la eg buu leeyahay waddanka waxaa soo food saara caqabado badan oo ay ka mid yihiin masiibooyinka naturaalka u dhaco kale sida ama dabkii ku gubtay sanadihii lasoo dhaafay magaalada Boosaasoo kale ama daadad dhibaatooyin dadka bini-aadamka soo food saara ganacsatadu door intee le-eg in bay ka qaataan inay bulshada laftigeeda ay ka ganacsanayaan ay dib u taageeraan ugu celiyaan faa'iidada iyaga ka helaan waa su-aal muhiima weeye oo ganacsigu wuxuu u jiraa horta marka koowaad inuu faa'iido helo waa falsafada koowaad oo ganacsigu ku dhisan yahay midda labaad oo iyaduna ka ahmidad yareyn waa inuu bulshada mas-uuliyad bulsho baa ganacsiga saaran oo dadkaanu ka shaqaysanayo oo ka faa'iidayo hadduusan wax ku celin ganacsigaasu ma sii jirayo taa mustaqbal ma leh rugta ganacsiga iyadoo la kaashanaysa shirkaadka ganacsiga waxay caan ku yihiin shirkadaha waaweyn horta waddanka ka jira inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada dabka hadda soo hadal qaaday suuqii Boosaaso ku gubtay waxaan anagoo la kaashanaynaa ganacsatada ku weyleysanay inaanu lacag u ururino dadkii danyarta ahaa weliba waratooyinka alaabta la wareegi jiray oo lacag loo qeybiyey 100,000 lacag ku dhow oo ganacsatada ugu deeqday iyo 100,000 oo dollar oo bangiga Salaam Bank uu isaguna si maalgelin ay dib u soo celinayaan waqti hal sano ah loo qeybiyey weliba dadkaas 165 waxay u badnaayeen dumarkii dayarta ahaa lagu maalgeliyey waxaana ammaan mudnayd in bangigu dhammaan dadkaas inay lacagtiisi ammaanal u soo celiyeen oo lagu guuleystay abaarihii dhacay baa ka mid ahaa oo rugta ganacsiga la kaashanaysa ganacsatada lacag badan loo ururshay oo ilaa iyo degaamadana la gaarsiiyey waxaa ka mid a arrimaha kale horumarka wadooyinka maaragtay xilliyada maaragtay gaarka munaasabaadka ciidaha iyo rabadaanada iyo runtii waa arrintaas waa soo kobcaysaa dadkuna way u bislaanayaan hadda inay dantooda iyaga jiritaanka shirkadahooda waxay ka mid tahay de iskamanigu inuu sumcad yeesho oo caan ku noqdo inuu yahay kamani wax tara dadka oo ka faa'iida una faa'iideeya aad iyo aad runtii waxaa taabatay in arrimaha bulshada wax ka qaabataan adigoo tusaalayaashaadi kusoo darday waddooyinkao kale Puntland hadda waxaa ka socda sidaad u ogtahayba waddo dheer oo la isku dayayo in garacad ilaa iyo gaalkacyo galdego la isku xiro jidka la yiraahdo wadaagsin arrintaasoo kale seebaad uga qayb qaadan kartaan oo weliba la isku dayayo dadweynaha iyo ganacsatada dadka la taarget garaynaya ay yihiin arrintaas ma ka war haysaa ma laydin soo approach gareeyey door intee la-eg baase laydin ka filayaa baas leeda wadadaas wadaagsin waa runtii wadda muddo dheer socotay oo waqti aada u tiro badan runtii qaadatay waana muhiim oo in la isku xiro meelaha
gudaha ku jira iyo magaalooyinka waaweyn marka waxa ka mid tahay kulli waxyaabaha wanaagsan oo samafalka oo ay tahay waxa lagu bixiyo waxaan munaasabadan ka faa'iideysanay ugu baaqayaa shirkadaha ganacsiga inay mashruucaas runtii daahay waqti dheer socday oo muddo dheer aan maqlaynay inuu qabyay yahay in laga qayb qaato oo waxaana ka mid tahay tasiilaadka ganacsiga oo infrastructure-ka kulama uu hagaago wadooyinku hagaagaan waxaa hagaagaya isku socodka badeecadaha iyo maaragtay marka mashruucaas waa dhiirigelinaynaa in laga qayb qaato aad iyo aad waad maqlaysaan baan u malaynayaa ganacsatada Puntland wadada wanaagsan guddoomiyihiina waa hadlay wadadaas hala dhisa ayaanu leenahay haddaanu nahay baada daldhis aad ayaanu arrinta u boorinaynaa daawadayaal iyanagoo martideenna qaali ahayd nala joogta ayaan mardambe waxaan idin xusuusinayaa war haddii aad tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaaday oo isleh dalkaagii ama maal gasho ama waxtar fursad runtii qaaliya ayaanu ku haynaa barnaamijka waxaanu qaybtiisa dambe ku eegi doonaa doorka qurbajooga iyo sida uu loogu kalsoonaan karo inay dalkoodii ay maal gashtaan iyadoo guddoomiyuhu uu nasiin doono tafaasiilaad ama macluumaad la xiriira doorka ay iyo sida ay u soo dhaweeyeen qurbajoogta danaynaysa inay dalkii dib u maalgashadaan sidoo kale haddii aad isleedahay adiga laftigaagu waxaa tahay ganacsade ama nin fishin ama aragti dheerba ku gudbin kara waddankii emailka shaashadda ku qoran la soo xiriir daldhis at somali journal t v waxaa laga yaabaa adiga inaad noqoto saddexda wiig ama labada wiig lasoo socoto haddii alla idme midka horfadhiya inaad adigu ku guulaysato bal dhinaca taleefanada ayaanu fiirin doonaa iyadoo aanu doonayno inaanu daawadayaasha barnaamijka wax ka siino bal qofka u horreeya aanu eegno waxaad kaloo sidoo kale aad nagala soo xiriiri kartaan emailka by email ahaan annagoo fiirinayna inaan emailadan idiin soo gudbino sidii aan hore idinkugu sheegay waxaan kaloo runtii soo dhaweynaynaa dhallinyaro iskaashata oo iyago laftigoodu badeelka iyo buruska inta qaata god xaafadda ama jidka dariiqaas ku yaalay aasa ama duuga ama derbi dunsanaa iyago inta rinji qaata rinjiyeeya oo tusaale ahaan calankii oo kale ku sawira waa daldhisnimaday ka mid tahay waana waxyaalaha runtii waxa yarka oo wax weyn bedeli kara marka meelaad joogtaanba u istaaga oo ka qayb qaata daldhisnimadu ma aha inaad wax weyn iyo daaro weyn dhistaa dhagax meel ku goysanan jiray haddaad inta ka qaataan idinku afara wadadaas furanto daldhisnimaday ka mid tahay bal qofka u horreeyaan arko halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaal magacaaga meesha kasoo hadlays walaal qadka taleefanka igala soco t v-ga iska gaabi fadlan magacaagii meesha ka soo hadlays waa ka xumahay daawadahaas waa kusoo noqon doonaa daawadayaashana waxaan ka codsanayaa runtii t v-ga iyo taleefanku sekonds ayay kala dambeeyaan si xiriirkeenna ismaqal u hagaagsanaado laynka markaad soo geshid aaladda aad naga daawanaysa iska gaabi adigoo nagala soconaya qadka taleefanka oo qura bal qofka ku xigaan eego halo asalaamu calaykum alaykum asalaam ayo walaala soo magacaaga meesha ka soo hadlays bashiir macalin baan yahay waxaan soo hadlaya buu hoodla bashiir macalin buu hoodla soo dhawow soo dhawow bashiir waa dhawa waa dhawa aad oo dhawa maxaad ku darsanaysaa dhawdhawaya maqlaya ayay maxaad tala iyo tusaale ku soo daraysaa barnaamijka aad iyo aad bana soo dhaweynayaan raan waxaan talo ku tusanayaa aad bana soo dhaweynayaa dadka qurba joogta ina maalgashada waddankooda iyo dulkoodahood iyo aad bana soo dhaweynayna aye marka waxaan aad ugu hambalyeynaynaa waddankii nabadgelyo ftiin baa ka muuqda waddankii nabadgelyo ftiin waxbaa muuqda waa in aad iyo aad isku maalgashado aan soo dhaweeyo aan waddankooda ay dulkooda noqdaan aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay fariintaadana waxaan u malaynayaa millions qurbajooga oo barnaamijkan ku xiran inay daawatay waa sida bashiir hadalka u dhigay qurbajoogow caradii waa nabad buu yidhi bashiir ha la soo maalgashado oo dalkiinni kusoo noqdo oo haddaad adigu ku dhiiran oo aadan u helin dhulkaaga hooyo yaa u helinaya weye su-aashu marka ama buuhood ha ahaata ama burca ha ahaata ama baydhaba ha ahaatee nin walbow boogtaada dhayo oo xeradaada talo aan usoo noqono daawadayaasha annagoo usoo noqon doona bashiir macluumaad badan oo runtii waxaan leeyahay raallahow saciid macluumaad badan ama qanacaad badan baa waddanku soo saaraa bal wax nooga taataaba waxyaalaha ugu waaweyn oo ay Puntland office Puntland waxyaabaha ugu waaweyn oo ay dhoofiso waxaa ka mid a sida hadda sawiradii
shaashada saarna ay muujinayeen xoolaha oo dekedaha mukulla oo Yemen iyo Cumaan sanadka oo dhan baan oran karaa meelaha ay xoolaha lagu dhoofiyo ay ka mid tahay Puntland gaar ahaan dekedda Boosaaso waxa ka mid ah kaluunka oo xeebaha ugu dheer Soomaaliya waxay ku yaalaan Puntland ee warshadaha kaluunka ay ilaa hadda shaqeeya waa warshada Las Qoray iyo warshada Xaabo oo labada warshado runtii size-koodu fiican yahay shaqo fiican qabta waxa ka mid ah habka oo waxyaabaha gaarka ay la tahay oo habkan taariikhiga ah oo maydiga iyo beeyada iyo iyagana laga dhoofiyo Puntland loona dhoofiyo dalalka Carabta haddana laga yaabo inay u gudbaan ba wadamada horumaray oo baahidooda hortaal soo kordhiso hargaha kamid waxyaabaha laga dhoofiyo waxaa kamid maareeyta waxyaabaha soo dhama kamid iyo badeecooyin lagu develop gareeyo wadanka gudhiisa warshado sameeyaan way jiraan iyaguna xuduudaha dalalka dariska sida Ethiopia gaar ahaan gobolka deegaanka Soomaalida iyo meelo kale loo dhoofiyo intaba way jiraan oo ka dhoofa deegaamada Puntland aad iyo aad dabcan waxaad ka mid ahayd martidii timid shirka London shirkuna wuxuu ahaa shirkii ganacsiga Soomaaliya lagu eegayay ma isleedahay intaas oo macluumaad oo aad dhoofisaan baa jirta waxyaalaha aad u sameysay bay ku jirtaa business guide-ka ama buugga sidii dictionary oo kale laga eegan karo wax wadanku soo saaro iyo cidda lagala xiriiri karo raad ma kaaga baxay bal shirkaas nooga war shirkaanu runtii wuxuu ahaa suuqgeyn Soomaaliya loo sameeyay markii uu horeeyay oo lagu qabtay wadamada horumaray waxaa ka soo qayb galay Ingiriiska kaliya dhowr iyo sagaashan shirkadood iyo kambaniyo wadanka Britain ah iyo dalal badan oo adduunka ah waxaa ka soo qayb galay waxayna focuska la saarayay Soomaaliya in dib loo brand cusub loogu sameeyo ama waji cusub oo ah inay tahay destination ama meel maalgashigu la maalgashan karo runtii face cusub bay u ahayd Soomaaliya oo dhan guud ahaan in wadankii waji cusub lagu maalgeliyo dad badan baa ka soo qayb galay waa laga yaabaa in dhinacyada qaarkood iyo ka soo qaybgalka dadkii loo baahnaa iyo caqabadahaas inay jireen meeshu aad u fogeyd oo dalkii aad uga fogeyd dad badan oo ganacsato ahoo deegaamada ka imaan lahaa inaysan u sahlanaan iyo in ay laga yaabo in si ka fiican looga faa'iideyn lahaa laakiin in general shirkaasu wuxuu suuq fiican u sameynayay Soomaaliya in adduunku u arko Soomaaliya meel aragtida hore aragtida ka duwan lagu qaabili karo maalgashi wadankan waxaa la isku raacsan yahay anigu dareenkan ka qaatay wuxuu ahaa delegationada yimid iyo wufud aan la kulanay in ay kulligood ku qanacsanayeen Soomaaliya inay tahay fursad dhaqaale oo laga faa'iideysan karo lagana faa'iideyn karo aad iyo aad dabcan ganacsatadii aan ka soo qayb galay shirkaas oo meelaha dheer joogtay adigii baa gudoomiyey rugta ganacsiga laftigaaga conference ku qaban doonaan umaleynaya Boosaaso markaad ku noqotid hadii dhinaca kalaan eegno Soomaaliya sida aad u sheegtay waxaa lagu tilmaamay hadda ama la isla qaatay inay tahay dukaan xiran jiro dib loo furay inkastoo uu furaa internally dhinac uu ka furaa qurba joogtu ma isleedahay waa fursad qaali ah ninka ama East Africa xoogaa business ku haysta ama carabaho kale ku haysta oo intaas isdhahayay warbal u kaadi ma isleedahay timeku waa sax hadda nin walbo qurba joog inuu dalka si maal gasho meeshu rabaha joogay qurba joogtu waxaan u malaynayaa adduunka hadda dowladaha qurba joogta iska leh oo wadamada aynu dariska nahay caalamkao dhan wadan walba wuxuu raadinayaa qurba joogtiisii baad goob ugu jiraa hindidu waxay raadinaysaa dadka hindida oo aqoonta leh oo nobelada haysta oo wadamada kale u dhashay jinsidaha kala qaatay in maanta dib loo sharciyeeyey inay dual citizen la siiyo si hindinimadooda dib loogu soo celiyo maalgashigoodii wasaarad adduunka dowladaha qurba joogta oo dhan waxay sameeyeen wasaaradaha qurba joogta Yemen baa waxay maanta daba socotaa
boqolaal sano dadkii ka haajiray oo Malaysia tagay ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim iyo dadka la midka ah in dib loo xusuusiyo yemennimadoodii oo Yemen lagu soo celiyo in at least inay xiriirkaas u jiro oo maalgashi laga sameeyo innaga wasaas oo kale oo runtii dadka qurbo joogta ay waa anti dal ku leeyahay asad wadan ku leeyahay weeyo haday tahay aqoon ahaan iyo haday tahay miska xamba waxaan ogaanaysaa Soomaali dadkii ama aqoonta lahaa ama ganacsiga si fiican xilligii waaga la joogay shaqaysan jiray waa dadka wadanka baxay weey dhibaato badan oo wadanka jirtana dadku qaar baa dhaliilay qurbo joogta iyo waxaas laakiin aan waxaas leeyahay maqnaanshahoodu waa meel dalasho oo dalka ka maqan marka inay soo noqdaan oo weliba hadda khibrada badan oo ay soo heleen oo ganacsiga ah iyo tacaamulka madaxa kala duwan ay la soo yeesheen iyo dadka inta qurbaha yimid ay dhaqaalaha ka sameeyay Soomaaliya markay ku soo noqdaan cimiladu ay tahay saaxiib dadku dalkii yahay stress usu jirin buuf usu jirin waxaan leeyahay wax badan may qaban karaan anagu rugta ganacsiga Puntland waxaan wadnay hadda inaan sameeyno shirka qurbo joogta Puntland halkaan London insha Allah Ingiriiska ku qaban doonaa gudahana waa wadnay oo anoo la kaashanaynaa hay'ada arrimahaas dhiirigeliya waxaan rabnaa inaannu toos ku ifinno dadka qurbo jooga soo noqday oo isbeddelka ka sameeyay dalka oo najaaxa ku talaabsaday ganacsiga sameeyay arrimaha bulshada ka shaqeeyay weliba kiisas badan waxaan haynaa dad qurbo jooga soo noqday oo ganacsi naajix sameeyay oo lagu dayan karo marka in arinta aan ifinno si dadka dibadda jooga qurbo joogta oo laga yaabo inay ku jidho walaacu ay wadaawaan waxyaabaha caqabadaha dadka u muuqdo oo security-ga iyo nabadgelyada iyo laqabsiga iyo waxyaabahaas oo dhan waxaan leeyahay kulama ay soo dhiiradaan way sii yaraanayaan kulama ay ka gabadaana way sii jirayaan laana nabadgelyadu haddii dhaqaale yimaado haddii maalgashi yimaado haddii shaqo abuur yimaado haddii dad cusub ay wadanka yimaadaan dadkii u dhashay waxa laga yaabaa qofkan qurbaha kasoo noqday oo maalgashiga la yimid mid ay dad isku xigaan inuu ka mid yahay dadka ay magaalada darada abuureeyay by the time marka uu shaqo siiyo gacanta ku qabto in marka uu qayb weyn ka geystay xalintii nabadgelyada aad iyo aad waad baqlaysaan daawadayaal waa sida uu gudoomiye hadalka u dhigay meeshaas dalasho aynu awdno dalkeenina aynu maalgashanno insha allah balqadka taleefanka baan la wadaagayaa daawadaha ku xiga halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum aye walaalay magacaagu meesha ka soo hadlays walaalay waxaan joogaa kacay magacaaga toos walaalay waxaan idhaahdaa faado waxaan joogaa kacayo aye faado magacaaga kacay soo dhawo walaalay aye waa ka xumahay faadumo wuu ka go'ay faadumo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad galkacyo naga soo wacday insha allah uguna salaan ree galkacyoodka waa salaamaynaa bal qofka ku xiga anu gudbo halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaagii meesha ka soo hadlaysa walaal waxaa la yidhaha maxamed cala la yidhaha waxaa ka soo hadlaya Sweden maxamed cali sweden soo dhawow anu runtii horta waa idin salaamayaa salaamullah barnaamij waa barnaamijka runtii waa barnaamijyada aad wuxuu ka mid ahay barnaamijyada aad u qiimo badan sakala waxaan ka soo gaaray isagoo ninka martida kuwa uu ka hadlayo maaragtay siday muhiim u tahay wadooyinka masalan ay ganacsatada muhiim ugu tahay aad iyo aad waana runtii in yaro maan ku darsan lahayo waxaa weeye anigu dhawaan baan wadankii ka yimid dhowr magaalada soo maray marka waxaan runtii soo arkay magaalooyinka gudahooda wadooyinka jira inay aada iyo aada u liitaan marka wadooyinka waxaa fiican in gudhooda fiiro gaara loo yeesho oo waxaa weeye ma aha isku socodka magaalada dhexdiisa inay wax ka tarayso laakiin waxaa weeye xitaa dhaqaale ahaan marka wax la dhisayo waxyaalo kharash badan oo bixi lahaaba maaragtay yaraanaya haddii wadooyinku ay wanaagsan yihiin aad iyo aad masalan haddii
هذه هذا ما تصنت هاي محمد علي ترى هذا يفكر كأنه أذ بروس ودويني أولي واحد كوبورينيا إن اللحر يرتيد إن استوديا سومالا جنرال مقالة ستوكهولم إن هالكاس أو برنامج هذا دور كغرب جوكتا أن كوبورينيو إن فكر كأنه يتلوين كأنه يخبرها كبا اللحر يرتيد استوديا هي جاس إن هذه أن كوس النقطة قبدي من كشرنا غرب جوكتو إن طبعا وإيمان كرام ودنكا wax facility aad u diyaarisay bal intay bilow yihiin si ay forjada uga jabto een ama guidance ama atilmaantaan ma jirtaan iyo tabarraad siisan horta ganacsi horta qurbo joogtu waxaan filay rajaynaya dadka qurbo joogta waxyaabaha ay soo barteen ama ay qurbaha ka faa'ideen inay kamid tahay in waxa ay galayaan ama ganacsiga ay galayaan noqdo ganacsi cilmiyeysan oo sidii Soomaalidu aynu hore ugu ganacsigeedu runtii ugu khasaaray oo ah iska yaa iyo halkaas ka dilaacday iyo inay ku socon qofku waxa uu galayo meelaha ay ka qurbaha ay ka yimaadeen iyo qaababka looga shaqeeyo inay ka aad uga faa'iideen ma rajaynayaa aysan dhacayn inay iska soo yaacaan ama in qofku wax uusan aad u daraaseen inuu galo laakiin si kastoo ay tahay dadka cusub oo yimaado qurbo joogta haddii uu rugta ganacsiga uu ka lug bilaabo weyna dhacda dad badan hortii noo yimid waxaan intii aan awoodno aan ka saacidnaa inaanu tilmaano in platform ay ama madal uu dadka ku barto sectorka uu danaynayo isku soo caan saaro kulamadii isku qabsado xitaa uu ku soo bandhigo mashruucii uu wato si uu u helo dad partners ama dad la wadaaga ama dad uu ka faa'iideysto aad baan hawsha ugu dadaalnaa iyo wax alla wixii kaloo talo oo rugtu waxay leedahay dad khubaro oo la taliya oo ay ku jiraan dad qurbo jooga ahaan jiray baa noo jooga consultants oo khubara dhinaca sharciyada dhinaca maalgashiga dhinaca maaragtay waxyaabahaas kulli marka dadkaas uu la sheekaysanayaa baranayaa wixii u baahan yahay tilmaan ama tusaale ah ama digniin ah waxyaabaha loo baahan yahay ka taxadaro bay siinayaan waxaan kaloo ku rajaynaynaa inaan samayn doono dhawaan xafiiska maalgashiga qurbo joogta oo xoogiisu noqon doono inuu advice siiyo ama xitaa loo soo bandhigo mashaariicda u baahan maalgashiga oo laisleeyahay ama lasoo daraaseeyey lasoo lafaguray oo laga faa'iidi karo. Aad iyo aad waad maqlaysaa waan u malaynayaa daawadayaasha arintaas xiiseynaya ee ganacsatada runtii waa laydiin diyaariyey barnaamijkaas ku salaysan sidii laydiin soo dhaweynlaha de idinkuna dhiirada dhulku waa dhulkii ma nihin runtii qurbo joogta waxaad moodaa si gooni in loo kolkoolinayo in adag yar sameeyo dhulku waa dhulkii dadkuna waa dadkii afkuna waa afkii waxaan gabagabadii baan soo dhow barnaamijka waxaa mar walba la isku dayaa Soomaaliya businessku qof walba inta haf iyo balow dhaho china taga inuu kaba dacasaga keensado ama wax soo rarto dabcan waan garan karnaa burburkii dowladii dhexe dabadeed inkastoo jiraan macluumaadyo badan oo wadanka uu soo saaro sidee baa loo yarayn loo abuuri karaa business in wax gud wadanka gudihiisa wax laga soo saaro in kabihii la tasho in birtii dib loo sameeyo in warshadii maradoo kale la sameeyo aan wax walba laga doonan china iyo turkiya iyo kuuriya tusaale ahaan baan ku siinayaa hal nin oo ganacsada oo reer puntland ayaa wuxuu sheegay inuu sanadkii soo dhoofiyo meeqa ukun ahayd sanadkii 300 ukun ah ma la heli karin 30 kun oo digaag inta la gato in iyaga digaaga laftiisii la dhaqdo waa su-aal muhiima cawaalow su-aashaas oo ah in la dhiirigeliyo
حالو دير جلنا يا يا ما حا كينيا إن وحياةها إنه استعمال الله بقول كيبا يمسين رانا سعاشن مسهب سديت بقول كيبا بقول دودة لقى كينو وحا كينيا بانو سلايا هاي عرفتها سوى مسؤولية لو داعو مسؤولية أوبا أنا وحكي كل حيس ها دولة وزارة كان عسيا يهيا لها كلو بولس ميكريسكا سياسة كان عسيا وسياسة كان عسيا دل والله ربنا كل شيء سنتهي إلا دي رجل يوم وشذا كان عسيا تظهر لنا عوض مركع أنا وكأجو كان عسيا تظو سهر وشيء بيسينسكو فلسفة كواد وكل سنة هو فائدة وصمعية بيسينس فائدة سمعني قف سمعني يا سما فلو سمعني يا ما تشره ودك وشذا هلا لكن وشذا إنه هلا تبرع قفك سمعني يا ما تشره دولها سمعين كره تبرع عس كان عصبي يقف كي عمرك يقول بهاي هاي دفاع بروتكشن لازم يعني ليه دفاعه بدأ على هاد يبدأ كسر برغانية إنكو لوكال كإعلان دوكسي أبسط حشور بالو دفاع كره وعلى ود دفاع كره مارك تي شروعه كلو دير هجلينا وعلى ود دفاع كره مارك تي تعيد ماركت حيوان بدل ما لوسم ود سبعين كره لأن تاوان ميد مدة كلا سوامالية وضعي هاد وكتره حيواها أنه براكتيكال أنه وقعني وحاكم إذا وشدها فلية أو فصل مي أما كوه لو قد يرهن لأيه حيواها لو قد يرهن لأيه وحاكم إذا كم إذا كورنت هذا وشدوه وحي كوشقيان وعباور وي كورنت إلكتريك بباهي كورنتوين كادي لها قبتر وهذا دلالة السعودوين ودن كالغا سمعيو كالها متلان وشدوه وين وكورنتوين كهذا kabala qaar kood runtii horumar fiican laga gaarsay caasimada garoowe oo kale oo hadda ugu dambeysa inay dabayshi laga dhaliyo koronto iyo solar system kiyo alternative energy in loo gudbo oo taas laftigeeda shirkada galkacay laftigeeda mashruuc shirkada oo korontada naaji ha ka hirgalay hadii dadaalka marka korontayntu uu aad u hirgalo waxaas leeyahay warshaduhu waa daba socdaan oo caqabad weyn hortaagan bay ahayd dawladduna dhinaceeda wasaaradda ganacsiga iyo runtii aad bay uga hadalaynteas uga jirtaa inay ka hawlgalaan in wixii dhinaci policy-ga ahaa oo protection-ki iyo iyaguna ay sameeyaan adiyad en daldis maadaama atii rugta ganacsiga Puntland gabagabadii hal barbo sulbaad in soo jeedinayna en Puntland waxa ka soo baxa kalmo farabadan en Puntland waxay qaadataa qaad farabadan Ethiopia kalun ma haysto halkaas business ma kaaga baxay business exchange in warshad kalun dib loo abuuro dawladduna ay taageerto lacagtii qaadka lagu cun lahaa in Ethiopia 30% qaad loo siiyo fikirkaas adiga kugu dhaafaya inaad si rugtid ama laba kalmadood ka dhay fikirkaas runtii aad baa looga hadlay waxaan aad uga hadlay oo door share munaasabado kala duwan madaxweynaha laftigiisa oo arintaa isaaro yiri war 80 مليون oo inta badan sanadka ka soo ama waxaan ka ahayn kaluun waxa kala dhaway ka soo maayeen kaluun kale ay kama soo maan baadaris idin la laga faa'iideeyo waxa hadda wadnaa oo dawladdu ay hormood ka tahay ruuta ganacsiga in la sameeyo custom ki isku xiri laha custom ganacsi oo laga sameeyo gobolada xuduuda aqalada kelinka dowlad deegaanka Soomaaliya Dar es Salaam baa lagu wada oo xuduud ku taal iyo adigu meeshi ay noqotay Dar es Salaam ama Gardego labadaba waa la wadaa wali ila ma dhicin laakiin mid uun bay noqon doontaa midii marka ay noqotaba in customka marka uu furmo waxa noqon doonta badeecadaha oo waaweyn oo Puntland ay dhoofin doonto kalluunka koo noqon doona insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantahay guntii iyo gabagabadii baan soo gaarnay dadweynaha reer Puntland iyo dawladda Puntland waxaan leenahay in businesska iyo ganacsiga hal adkay dalkeena dhista meel aad joogtaanba kula dadaalay inaad dawladda taageertaan la shaqeeyaan in boogihiina dheeda qaadka iska daaya wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh